xafiisun geeka la ka furay magaalada Baydhabiyamay ba ardayda Soomaaliyeed ee dhamaysatay dugsiga sare iyo dhamaysatay walbarashada heerka koowaad ee jaamacadda iyo kula taliya doonana takhasuskii wili baabkanka haboon ee yoonwada koran walbarashada iyo xafiiskaas wada jira iyo Unfriendly Global Education ee wili jaamacadda Maheza oo kamid ah 10 jaamacadood ee Queen dalka Malaysia yamay ba ardayda fadaayaan inta iyo walbarada Malaysia iyo fudaay doonana safar joogyo ka baxlahayeen dalkaasi munaasabada furitaanka xafiiska la talinta walbarashada meheku qayb galay maamulayaalka madaris magaalada Baydhabo aqoonyahan iyo ardayda walbaradaas jaamacado iyo dugsiyo kiyala magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay an ka horeeyay Umar B kale oo ka hadalay magaca xafiiska la talinta walbarashada Doy Global Education Ismaaciil Mayo Aadan oo siina ka hadalay magaca jaamacadda Mahaza ee dalka Malaysia iyo ardayda faafahi adeegyadiyoon hayaan waxaan kala maanta farxad gaar ah markii uu horeeyay aan imaado magaalada Baydhabo ee gobolka Bay in haddana aan fursad u helo in laga furo xafiiskii aniga iyo xariirka dalka Malaysia taana waxaan leeyahay waa guul u soo hoyatay ee bulshada reer deegaanka waa shirkadii ugu horeysay dabcan consultancy ah dabcan jaamacado way ku yaalaan iskuulada way ku yaalaan goobo waxbarasho wadanka way ku yaalaan deegaanka balse mar walba dhalinyarta waxbarato ama hal abuur kale waxa dadka ay ka sugaan waa wax ku cusub bulshada inay u baahan yihiin waxa weeyaan inaan xafiis Doy Global Education Consultant ka furno magaaladeena Baydhabo taasoo ahdaafteedu ay ahayd in ardayda aan talab bixin ka siino soo Doy maxay qabataa goormaa la aasaasay Doy waxaa la aasaasay 2007 waxaana lagu aasaasay dalka Malaysia oo xilligaas arday aan ka ahaa muhiimadda loo aasaasay waxay ahayd ardayda in talab bixin aan siino wadanka imaanayso Soomaaliyeed oo dhan khaasatan deegaankeena laguma soo horumarin laakiin 2007 markaan sameeyay 2008 caalin center yaa waxaan ku qabannay xaflad oo aan ka hadlayno hawshan iyo dad nala wada inaan raadino way suurtagali weysay laakiin kulanka waa qabannay dad aad u fara badan ka yimid balse xafiiskeenu shaqeeyo qofka sameyn lahaa aniga maaha dadka deegaanka jooga way suurtagali weysay in la sameeyo fursad waxa uu helay deegaanka kale inaan geeyno sida Muqdisho kale aan markaas ka furnay 2009 kadib qaar ka mid ah aqoonyahannada iyo mas'uuliyiinta ku qayb galay munaasabadda iyo sheegay intii xafiiska uu muhiim u yahay ardayda walbaradaas deegaanada Koonfur Galbeed waan ardayda iyo kala dardaarmeen intii ku faa'iideysan fursadun iyo heleen ulee saadad ku gaabahay ardaydaana obvio iskoolka ma doon inay wax maayaan iyo ka dhawaalan muslimiin dhamaayaan dadka koowaad oo la talada jareeno maskaxda ku wareeri jareen way haayeena maamulayaashi iyo maalmiinta oo maalam adi sida ah oo maamul adi sida ah aan dugsigii ma doon waabo dhamaay jaamacada adi kala saleey may ahan lahay sas oo kala may rooge Doy Global langi inkoree aasaasi deegaankan ku heegeli oo Umar Ustaad Umar Usnaftiisme waa aan langid door badan aan ka leen walbarashada waayo dadkuna ka deydaan oo qayb ku yahay langmay waa aan degan dalka Mareykanka laakiin deegaanka ku dhamaadaan oo markas ku wayo oo markasna jeel inis walaaka kordhiya sas oo kala maayni rooge walaalkan Ismaaciil Mayo oo soo jeedaa dadku darar maasa oo soo noo la deegaanka marka dhibaatooyin ka badan oo jirti ma ay tahay sala bixinta oo Doy Global oo magaalada Tambaydho wax biisyanani ka furay eedan dhawaayana anoo ka hadalow magaca mid oo iskuulada nidaamiga degmada Baydhabo sababtoo ah ardada markii oo haqalan bedelayaan badanaa meel tala bixin badan ma helana in geeka nasiiban weeldana magaalada Tambaydho una nasiiban weeldata in xafiis lan ka fur ardaydi oo tala bixin ku helayaan madama ardayda global xilliga la aasaasay kulli waxaa sheegay gudoomiyaha ama aasaasaha Doy Global Umar B kale marka meelo badan ayuu xafiisyo ku leeyahay sida asiga hore u sheegay marka adduunka hadda waxaa la joogaa xilliga waxbarashada iyo markino aalad cusub ee adduunka hadda ku soo beertay waan meeba dheegahay aran oo ana ka faraxa waan in mudana la wada sugaay waaye waan meebana erkore guul hanin gooyti markuu neena waxaa walbarashada Koonfur Galbeed wiilal iyo gabdhaba in runtii qofka barkaas markuu soo in secondary hadamaysada
وجامعات كبيرة ما بامبه يعني على التعليم وين لكن مثلا تبلا قاعد يلعب لما قرآن باري كوسول على يبدو لهرة كون أوشير على يبدو لهرة لم يبدو قرآن باري وأهل لو يبدو قرآن باري مارك الدم ب غلط كلا كدي قرآن كعمل الشيء ما غري كونه لهرة لم يبدو أنت أبين دينتي من بهنير هذا ده يوديك ليه هدي من الرأي مرحلة واحد برشة استشارة ده يعرف بهديرتي وانا مركوم من الرأي وانا تنفس الكرة إلى بانك شكريان muddooyinkii in dambe way deegaanada koonfur galbeedna bay ku jirtay baahiya haysta dhiniga adeegyada jaamacado ee dalka binaanshay magaalada Baydhabo xarunta gobolka Baaye geekana Satooselon kufur iyo xafiisan adeega doona baahda jeel walbarashada sidii onka bahalahay dalka binaanjay Faisal Maxamed Isaaq telefishinka dawladda koonfur galbeed Baydhabo.